casharkeena waxaan ku soo qaadanay feeraha booliska inagoo ku darnay koodhkeeni commenti ama follow. So problemka feeraha booliska kala kulantay wuxuu ahaa ama caqabada in feeraha booliski uu ogol yahay mataqaanaa initialization lagu sameeyo oo qiimo kale loo qaato. Marka taasoo kale waa cilad bay ku keentaa, tusaale marka aad ka shaqeynaysa waxyaabaha xisaabaha ah ama waxyaabaha doonahayn in wax laga bedelo barnaamijkaaga. So qaybtan casharka aan ku qaadanay waxaa la constraints, fayl cusub u sameyno anaana konis baynu soo gaabsanaynaa .php. So halkan aynu ka furaynaa php tagiskeeni. Variableska dhibaatadu lahaa waxa weeye, haddii aad tusaalan egas u qaadatay inay tahay 5, haddana aad egas u qaadatay inay tahay 7, oo aad egas u jeedid echo, aad tahdid egas ku soo qaadanayaa qiimihii ugu dambeeyey. Faylkan waxaa lahaa coins.php, indexka dhexma kuma noqorin. Faylkaas aynu nimaalna wuxuu soo qaadanayaa qiimihii ugu dambeeyey oo ah 7. Anka waxaan joogaa constraints faylka la dhaho. Laakiin taasoo kale si aad uga hortagtid waxaan isticmaalna waxaa la dhaho constraints. So waxaa leedahay define, tusaalan qiimaha buy oo kale u baahan tahay buy xisaabta, inkastoo ay ku jirto calculation-keedu halkan inta ku jirto. Buy waxaa u qaadata 3.14. Ankan hadda waxaynu define garaynay buy oo qiimaheeda ah inaynu qaadano 3.14. So bal tusaale aynu eegaynaa 3.14 baan halkan u qaadanay, halkan waxaanu ka dhignay 3.77. kabacdina egas baynu u yeernay, waa refresh garaynay, wuxuu soo qaadanay 3.77. That means qiimihii buy ugu talagashay wuu bedelay. So tan oo kale markaa variable isma baahna, waxa u baahan tahay constraint. Waxaan leenaa define buy 3.14. So marka doonayna inaan u yeerno constraint-ga, waxba dollar sign ka horeysa imaan, waxaan u yeernaa xarafkii qaabka inuu qanay. Hadda b iyo i oo xarfo waaweyn ayaan mataqaanaa oo declare gareeyey, haddana waxaan u yeerayaa b iyo i. So haddaan refresh gareeyo, waxaa soo saaray 3.14. haddaan isdhaho bal u qaado, haddana aan define gareeyo, aan dhaho define buy 0.99. So leeyahay cilad ba soo baxay constraint-ga buy already waa la define gareeyey, marka mar labaad ma define gareyn kartid. Taasoo kale waxay ka hortagaysaa waxaadan rabin in la bedelo in lagaa soo bedelo. Define waxaad kaloo qaadataa inaad far waaweyn iyo far yaryar ba aad ugashahay. Already hadda far waaweyn baan qaatay, haddaan b iyo i oo far yaryar qoro wuu iga diidayaa, cilad baa jirtu dhahayaa constraint-ga buy ma jiro. Laakiin haddaan ku daro mid saddexaad oo dhaho halkan, waxaa ogolaataa true inuu labada faroodba capital letterska iyo small letterska ogolaado 3.42 soo baxsa. So haddaan u yeedho buy oo far waaweyn ah iyo buy oo far yar yara labadaba, waxaa mataqaanaa kuusoo baxaysa 3.14. taasoo kale waxay muhiim ku tahay markaad define gareynaysa waxaa ladhaho site rootkaaga, walaasa define sidada qaarka waxa ku arkaysaa sidoo kale root ama site root, inaad dhahaysid wax lamid ahaado local host slash howl maareeye. Tan oo kale waxay kaa saacidaysaa mar allaale markaa site root imageska rabtid u tirahay, tusaalan imageka soo saar ama css-ka, inaad automatic aad u sameysid, aad tirahdid echo site root, kabacdina waxaa kuusoo baxayaa mataqaanaa directigaagii. So already markaad doonaysa wax ku darsatid dot baa raacinaysa, kabacdina wixii aad rabtay ayaad ku darsanaysaa. Haddii aad rabtay inuu far yar iyo far waaweyn labada ku qaatan, halkan hakad true ayaa kusii daraysaa, taasoo ah waxaad ogolaataa case sensitivity-ga. Intaas waxaan kaga baxay constraints. Aad ayaad u mahadsantihiin, waana casharkeena dambe.